halkani oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley waxaa maanta salaadii ciid ul fidriga ku oogay kumanaan kamida shacabka magaalada Gabiley salaadani ciidda ee ay dadka reer Gabiley ay ku oogayeen halkani oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley ayaa waxa kala soo qayb galay xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Axmedini oo kamid ah xildhibaanada Gabiley laga doortay عبد عسيس محمد سمالي قدومي كحيجين ككوبات حسب كلمية وسيرك وسارد بيرها أحمد محمد هبني برصاب كقبل كجبلة عبد كريم آدم حاج الديرية يما يرك حيجين كمجادة قبلة دكتور اسمع دكتور عبد الله إسماعيل يقار كمذا اللي بنده قلها الديجان كيدك مذا قبلة مركي لقب حي سلادة عيد الفطر جا أيوة حالك على الشعب قبل كقبلة كلاها لي شيخ البلد كقبل كجبلي شيخ حسن شامع أو بلشدة كل در دارمي إن أي إلالية نبت جلية ده إسلام مركزنا أي معلمة هالوجترة مناسبة عيدة أي إلالية أنشح الدين تإسلام كا إن اليهود دقوا وبقوا وفسدوا في الأرض قلا كبرتي يهود ما كبرتي سيدي يا فرس كيف المسلمين تغسلوا كسارين دوكا بناك كيدين هذا تدبي اللي هي كيف يسوي الدجال كلا لا قط هذه خريدة دي ما شو دمبوه بدلي مصر بيه كبسدين سوريا كبسدين إن قدس يوحى كبسدين دفع الغربية كبسدين أردن بيه كبسدين إن بلان هاي تسمى كبسدين نور كيو دم خريدة دي بوه بدلين بقى قولي القدس سنة وقالي أسكت شوكتا هذا تقولي اللي قالي هو ويدو umar ee maayay gudeenay iskuulis waxaan ugu jeedinayaa inay ilaaliyo calaamada badan bay doonayaan waxa ay u soo maqan yahay waxa weeye askartu ma ilaalin karto ciidanka ardaygu ma ilaalin karo kaliyood ee magaalada nin kasta oo wax loo baahan yahay inuu lahaado 4 iyo 5 iyo 6 oo magaalada la ilaaliyo yar iyo weyn mar walba sadaxaad habal iyo ilaahay sababta sanadkiisa xidhu gaarsiin bashbash iyo barwaaqo waxaan mar labaad habaliyey dhanbaan u dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kasta ay kala joogaan dhammaan iyo gaar ahaan qaarka jabhada Soomaaliland alxamdulilaahi rabbil caalamiin marka waxay noo soo kordhaa bawaakaa ka xumaanaya markaynu cadowgeena meel uga soo wada jeedsanno ilaahay kheyrkeena usugo dowladnimadeenna aan ilaashanno waxa adduunka la ysku haystaa waa dowladnimo weeye dowladnimo la ysku haystaa dowladnimo raaynu haysanaa raynagu haystaa oo aan laynoo ogolayn waa inaynu taa ogaanaa cadowgeena waa inaynu fahamnaa maan shacbiga Soomaaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland golayaasha kala duwan ee qaranka iyo dhammaan shacbiga reer Gabiley ee culimo iyo shacab kale waxaan leenahay acmaashii aynu soo shaqaysanay soddonka Ramadaan ilaahay ha inaga aqbalo amnigu waa ka aynu ku noolnahay waa ka aynu horumarka ku gaadhayno waa ka ay caruurteenu wax inoogu baranayaan waa ka aynu ku shaqo tagayno qof kasta oo reer Soomaaliland ah ama reer Gabiley ah waxa ku waajib ah inuu qayb la xaalada ka qaato siduu waddankiisa iyo ummadiisa iyo dalkiisa ugu horumarin lahaa waxaan leeyahay walaalayaal in la isku calool xaadnaado in walaaltinimada laga shaqeeyo in la isku tanaasulo in dhammaan wax kasta oo xurgufa oo dhexdeena ka jirta lagaga baxo walaaltinimada waa maxamed cabdi cumar maxamududdiin saab tv gabiley masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmed waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121